baraadar xaaskaaga waa sumcaddaada, waa sharaftaada, waa cawradaada, waa dharka adiga aad wadato oo adi aad xaaskaaga public ka dhigto oo adi xaaskaaga aad noloshaas u furto oo adi xaaskaaga aad noloshaas barto. Qof famili ka dhalatay, qof waxaa waaye gabar adig oo saa loola soo faray social media limaa lagu dhuqdhuqo familkeeda, maxaa ka imaan lahay adiga? Okay, meesha ii hay marka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawad aad kasta dunida ka joogtiin, halkan waa Soy Film Studio Channel, aniguna waa saaxiibkiin Soy. Waaw, asxaabta soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan rabaa in aan reaction ka bixiyo video run ahaantii aad aan ula yaabay. Teeda kale, yacni videogan kuma ekaan doono maanta reactionkeyga, because videogu waan ka falcelin doonaa, waana ka hadli doonaa, laakiin videogu waxaa ii dheeraan doono in ani aan ka hadlo fikraddayda ku saabsan. Inta badan hore arrintaas weli ugama aanan hadlin, laakiin maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo ka xasasooy ahaan fikraddayda ku saabsan nolosha social media ka jirta, ee weliba gaar ahaan qoysaska, tusaale ahaan familiska ama kabaliska ama dadka xaasaska ah social media markii ay joogaan noloshooda, iyo weliba ani fikraddayda sida aan ka qabo. Iyo markii aad tahay qof xaasla ah social media, inaad adiga xaaskaaga timaadaan, kadibna aad ku dhex noolaataan, kadibna aad dadka noloshiina la wadaagtaan, fikradda aan ka qabo. Aan rabaa horta intaas inaan ka hadlo. Ka hor intaas, inta aan ka hadlin, si wadajira waxaan rajaynayaa in aan u wada booqano channelka saaxiibkeen walaalkeen Ciitara Boy Films. Waa shaashad uga joodaan Ciitara Boy Films, hal mar aan ku wada yaacno, subscribe aan saarno. Sidaasi la mid ana waxaan soo dhigay reaction TikTok lay oo run ahaantii waxaan dhihi karaa reactionkaas de soo daawano. Haddaba waxaan ku qaanin aanay TikTokers iseelnay, taas waxa waaye kama ka hadal male, aanay TikTok lay iseelnay. Channelkii kala soo dhigay xasooy reactis bin waan soo dhahay, toos ugu aad meeshaas, waa isla fahna soo ma waayaha. Marka muuqaalka aan rabay inaan ka hadlo runtii waa video, siday ila tahay waa nin iyo xaaskiisa ayaa live ku jira, live ay ku jiraan, waa wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed, live ay ku jiraan. Okay, ha ku jiraan muxuma live-ka, maxaa ka dhacaya marka meesha? Run ahaantii horta aniga fikraddayda way ii dambeyn doontaa, adi i daawanaya fikirkaaga comment waa kusoo qori doontaa. Markii aad nin raga tahay, adiga iyo xaaskaaga social media ma soo fariisan laheedeen, ma ka hadli laheedeen, ma ka dhex sheekeyn laheedeen, jiliin ma ku dhex sameyn laheedeen, noloshiina ma uga hadli laheedeen, qoyskiina ma la wadaagi laheedeen dadka, mise wiil haddaad tahay jawaabtiis adaa laga rabaa? Gabar haddaad tahay, gabarey adiga iyo ninkaaga noloshiina private-ka ah dadka ma la wadaagi laheed oo public ma ka dhigi laheed? Ka hor marka intaas, videogan bal aniga igu kalifi inaan arrintan ka hadlo, anigu weligay ka hadlin, aan isla daawano. Gabadhan meesha daad hiiraysa ma adaa qaban aadir anu gabadhan aan ku haystahay waatenniw gabadhan anu waxaan jeclahay gabdhaha carabka duran leh, saahadda muuqaalka ujeedaan guys, waa wiil Soomaaliyeed iyo xaaskiisa gabar Soomaaliyeeda live ay ku jiraan. Bal fiiri mid kale oo ayay ka sii xun yaa soo galay live-ka, waa taqaanaan hebel isoo qabay, isoo qabaa lasoo koraa tiima lagu sheekaystaa, waxaas dhan waa normal, caadi waa, anaga dhan aan sameyn. Okay, wuxuu leeyahay ninkaas su-aasha ninkan weydiinaya waa hubaa aniga weyn ila tahay 99% inuu ogyahay ninkan iyo naagtan inay nin iyo naagtiisi yihiin ama nin iyo xaaskiisi yihiin. Wuxuu su-aal lays weydiiyey midda ugu xun, ugu aqasunaasan ee nin raga haddii la weydiiyo runtii uusan u dulqaadan karin. Ninka ragga ah wax kasta u dulqaadan karaa, laakiin xaaskaaga rabaa ama naagtaada ama marwadaadan aniga damac igaga jira wax caqli gal ah ma ahan, qof fahmi kara ma ahan. Waa hadda dadka iimaanka iyo damiirka Ilaahay weli ku dambaysiiyey waa haraaga uu ku yahay. Ninkan iyo xaaskiisa falcelintooda ugu horeysa horta kama aanan helin mataata maa, because eriga su-aasha la weydiiyey way ku qosleen, ixii wax lagu qoslana meesha maba oolinba. Baaci waa kuu soo haray isaga wuu u jeedaaba, tusaale ahaan dadkan intay imaadeen san hala durto, carab hala durto, nuuceebaana u dhaqmaan isaga waxaa la ka damiir ahaan, ka dadnimo ahaan aliste dadkan inuu si kale wax ugu sheega ama u waaniyo. Laakiin niyahow naagtan kula fadhiso barnaamijka daadihinaysaa ma ku haystaaba, ee naagtaada miya nin rag inaa dhahdo adoo dareemaya in xaaskiisa toorto waa laga fiicayo.
عايز كيس ماشي كيس كيس راس كسيت درب أوكي عيور مركن عقتها العرب قبلها واحد كهلا عرب كإنسان كبرت عيور هستا مركاسو انتقص لاني وحليين عادي وهذا سيز أسامة هاي بدأ سيز معنا عادي ونكتي ذي نصص لعن إيزوا حاس كأنه وقليه كرتا معنا إنا جورستو عرب كإنسان كدرو وقليه كرتا معنا إس أوكي عادي وعادي يس عادي عادي وعادي فيصلو عادي حتى عادي أوكي wada marka caaso kalaan ka hela inaad barnaamij kamiyad wada dadhiireysan mise waa qabtaan anuu caawa igu horeeyso meeshan xutaan ee caawa meeshan igu horeeyso ee mise qabtaan mise barnaamij isla dadhiin oo si labadiina fadhiya meesha naagtan araba aniga oo damacayga jiray adiga nin inaagtiis ma tiin mise barnaamij ila dadhiin oo si su'aal aakhirad baa u daay gadaal isugu noqon maxay kula taabanayaa maxay kugu noqon lahayd adiga maskaxada ka fikir su'aal aqreed baad wada u taagan yahay ee adiga dib isugu laabto maxay kula naqaleen yani maxay kula naqaleen tani ka waxa la naqaleed oo ka hadlay adigaana adiga xaaskaaga adey tahayba qabkee macna aad media soo qaabilaysan mis weydiis la taad adlaadka dib isugu laabto family ka dhalatay qof waxa waa gabar adig oo saan la soo fariisay social media lama lagu dhugdhugo family keeda maxaa ka imaan ya jabka igu soo celi haati ras bro igu soo celi jabkan family ka dhalatay family ka dhalatay okay waa fahmay ka fikir qof family ka dhalatay qof waxa waa gabar adig oo saan la soo fariisay social media lama lagu dhugdhugo family keeda maxaa ka imaan lahay adiga okay maashi ee hay marka ninkan gaay soo xutaan yahay gabadhan family ka dhalatay taday ka dhalatay hadii meesha inta la iskala soo fariistay yani iido la qabin ee meesha lagu dhuxdhuuxo maxaa ka imaan lahaa tusaale waxa ka wada familkeeda hadii ninkeeda ani aanan ahaalin inaan inta ku shishumiyo ama dadka hortooda aan ku jiijiido naagteeda hadaan ani qabil lahayn familkeeda macnaha way ka xanaaqi lahayn okay brother haaskaaga lafteeda ma ogtahay in familkeeda ay kaaga xishoonayaan ama isleeyihiin naagtan mar weyn noqotay ninkeediyan sidaan ilaahay ka dhigay aydan raali kaga tahay laba dulliye isla naqdeen idin aladaayeen ma ogtahay laakiin aysan raali ka ahayn gabadhooda in sidaan media hortooda ninkeedii qabay ee sharafka iyo karaamada ay ku siiyeen ee diin islaamka iyo soomaalinimada ay ku siiyeen ma dareemi kartaa marka ay daawanayaan inay wax adeeha ka hadlayso idoo la qabin ay dareemilaan ka xun inay hadda dareemaan ma ogtahay ee buu arkaan ba nasiib darati ugu dambeysay inay tahay taas ma ogtahay isqabitaanka wax weyn ha ka dhigin baraad sharafta iyo karaamada mar walbaba ama xiriir ha kala dhaxay qofta ama baqab mar walba sumcadeeda iyo sharafteeda inaa ilaaliso waajib ay kugu tahay haaskaaga markaan u soo laabana lejano haaskaaga baraad waa awradaada waa inaad codkeeda ilaalisaa waa inaad jirkeeda ilaalisaa waa inaad dadnimadeeda ilaalisaa haaskaaga waxaa la rabaa marka aad gurigaaga asxaabtaada keenaysa xitaa in haaskaaga ee la kulankooda iyo is-araggooda iyo banaankeeda baraada adiga hadda inta meel diin islaam lagu barto ama diin islaam looga dhaqmo macnaha ma ku soo dhalan miya ma ku soo barbaarin macnaha middeed kale anaga raggeen haddaan soomaalinahay waxaan caadi u leenahay gabdhaha waxaan ku dhahnaa xaasaskeena annaga idin hogaamino waa inaad amarkeena qaadataan waa inaad sidaas samaysaan waa inaad saas yeeshaan okay anaka usoo deliishanayna marka arrijaalu qawaamuuna cala nisaa okay haba dhacdaba waa sax laakiin maxaa ka mid ah xuquuqaha kale xaaskaaga kugu leedahay waxaa kaloo ka mid ah sidoo kalena inaad khaladaadka ka celin karto tusaale ahaan wanaagaad fari karto wixii khaldan aad u sheegi karto adoo haddaad xaaskaaga intaad soo wada aad barti ka waran qaabka babalishtaaga loo sameeyo dadka inta la soo horfariisto ceebaha iyo waxyaabaha fuwaxashada iyo waxyaabaha khaldan qaababka ugu qurxan ee dadka loola wadaago adi haddaad xaaskaaga barto oo adi aad xaaskaaga bablig ka dhigto oo adi xaaskaaga aad noloshaas u furto oo adi xaaskaaga aad noloshaas barto cowradaba aad uga dhigtaba waxba inayn ka jirin oo adi aad bartidee cowrada loo bandhigaa waxaa leedahay sidee ku dhici kartaa gabar aan la qabin familkeeda inay ogolaadaan in social media inta la keena meeshaan lagu dhuuqdhuuqo okay sidee ku dhici kartaa nin dan oo muslim ah oo diin islaamka kusoo barbaaray oo ilaahay ka cabsi loo sheego jiray yaraantiisa ilaa weynaantiisa asluubtii akhlaaqda diinta suuban ee leedahay loo sheegi jiray sidee ku dhici kartaa inuu isagana xaaskiisa intuu familkeeda soo horfariisiyo iyo soomaali adduunyada idil sidoo kale u kula sameeyo waxa sheegayso sidee ku dhici kartaa mar ay is weydiina baraa naftaa maskaxda weydiin sidee taasna ku dhici kartaa labada nololna teeba dulinimo ahba waraani waxa maqabaaba tan oo ninkii inaad ku qabaan social media soo fariista waxas ku sameynayaan kuwaasa nolosha saxda oo dulinimada runta ah kuwaasa cagta saaran
وكوبا كلو اسكان سدو وحا بل دي كرابا وحا نيهو وحا سكلي وحا وفقيكي لكن كوبا اسقبا كور وإلهي نكاح حلالها للسيو بإلهي أقرقار كور اللي ربي إني نلو إلما نالسي قبل هذا الدوري تهويدة دابا توبارا كوش كنن كوح ده يبي هويدة دابا سوشيال ميديا قبل هكا الوح برتي قبل هذا الدوري سوى عنارة البلاء هذا سيو قبل هذا الدوري قبل هذا صاد ماشي عشيق سبقو أخلوخة ليس وناك تيد وعكفاني سيد وعادل ماشي أكوية ليه ليسيد قبل هذا إيه بريد شو كوش وهويدة دابا معلمات إيه هذا الدوري سيفا مشي قرتيش عياريها بوحي بنا غيبين عقلي إنو شخي هذا عقلي إنو شخي هذا برا تمير كاغا أكو عياروسا أميركا أقول يا روس، بري أنا وأوجه أذوق كلت ناقت أذوق كلت تجي سين مصر، وحيابها أدي أبرت أدرت هذا حاسك أو كفرس أنا أوك، بريتو حد أو كشيء ناقت أذوق حيابها عمل أكو كلت تجي دون تين صح؟ الله عليك، هذا قالوا هذا وحوفك تقول، أنا إذا كأس نور، إذا كأس نور قيّر هذا ولي ما سنار كين لكن إذا كأو وذا فدي أنا أنت هل كان شوقهم بينار كي ولي يا الله هني لكن. Sukmina amarku ku weydiinahay ayay laqad da gowd baa yartaa oo ku haystaan iyo gowdaas oo ku haystaa ee ku jira su'aashay da qaso ay saan saan ceeb waa la jinoo saahibo saan ceeb waa war saan ceeb waa niyo wax badan isku laabaad umad isku laabashaha barinay adu isku laabaniyo waxay weydiisay min yar ina noqoto diyaar muuta ما حيكو هذاش يا إيسو علي من يرينا نقط ديار موتا من يرينا نقط ديار موتا what do you mean sister أنا مكفا من بي من يرينا نقط ديار موتا من يرسو على مدى نيك مكو ناك قوى وناك القرسنة أساس مينو أصحابتا من يرينا نقط ديار موتا محينيك كالو ده سامعنا يعني عادي ما عربينا لابدن يسكو قرستي سيقما من يرقو نقرأ معنا مفامين مع كالو سامعنا intaas kadib dadkaas fiidiyowgooda bari bin ina idin la wadaago guys because waxyaabo kale aad u dhaqan xun ay ka hadlayeen waaba dad yani damirka ka tagay waaye laakiin aan total waxa rabaa inaan fariin halkaan uga diro nin walba raga oo ama nin ka soo dhanyara oo Soomaaliyeed inaan halkaan tala ka siiyo brother haaskaaga waa sumcadaada waa sharaftaada waa cawradaada waa dharka adiga aad wadato shaarkan wuxuu ilaalinayaa aniga cuurudeeda jismigeega kale inaysan dadka arkin nin haaskiisu dayacayna ama haaskiisu banaanaha ee taaltaalana wuxuu la mid yahay nin qaawan baraad nuuc walbaba ha ahaatee haaskaaga social media baraada iska keen noloshaada iyo marwadaada iyo gurigaagana qoyskaagana saaxiib private ha ku ahaadaan aniga markaa ka hadla fikradeeda dhowr jeer su'aashu way weydiiseen aniga haaskayga iyo caruurteyda iyo noloshaydaba guys social media wax ay shaqo ay ku yeelan doonaan ama ay ku leeyihiin ma jiraan because social media waa public taani caruurteyda ma public la wadaaga idinka idin weydiina aniga caruurteyda haaskayga iyo ilmahayga iyo dadnimadeeda iyo qoyskayga iyo noloshayda sirteed ma public la wadaaga dad la wadaaga ya waska jicishiin idinka qarkiin inaad daadabtaan dadka aad daawataan wali wa fiidiyooyada ugu badan aad daawataan waa nin inaag markay isku imaadaan waa dad daawatiin laakiin qof walba qof ka aqal yar yahay oo arintu ugu dhow yahay hadda dhalinyar waxa idin sheegaa xaasaskiina waa sharaftiina waa cawridina kugu celinaa dumarkana inta badan ulama jeedin aqal xun yahay laakiin inta badan dumarka waxa ay ragooda ku hoggaamiyaan ee nolosha caadi ka dhigta inta sahlan shaqo kugu celinaa dumarka waxa ay ragoodu ku hoggaamiyaan ee noloshana caadi uga dhigtaan ay u fahmaan inay normal u tahay nolosha anyway guys waxyaabahan oo kale waa waxyaabo saas laga dhahay so ma qaan waxa kale waan allah su'aaluniyo fiidiyooga saarabay inaan fariin ku sii daro fariintii waa idin sheeg guys waxaan waa ceeb ha laga dhaafa media anyway muuqaalku like share gari asxaabtaada labadaag si uga nagaasto muuqaalkan oo kale bye bye